قومني ما نفتي ويدي دنتي ديبو دعا وقتيقا غفداري انت او رقو وحوكا ديدو يقدي سبان دون دونيا ديدي حمس حمس كبهولا حمي ويحمق عدادي حلاوة دي معانتي أديكو ما يحسوس ليسا قابدا قدو قارسو عمدو قيو إنك قرب خاري دقا قل قيل دوني دو تاريخ لقلي لا فدا بارتا أرح دقي يمو ونك يدا ديقي يجرك لحالك انتي هي سكالة أدي ما دي عيلين يا وحي أعضر فاضيو إيقو كوري سيرا حبا وبح ذالي بدالي صوبح ذالي بدالي وابس ليو مركز صوبح ذالي بدالي مقالك هاقو نقوي مسك حديو لوكيقا وقناهي أن مسيوق سانونا أهاي الروح مقديا دحنا كتل ما أمن تشيقا هو ناقسين عشقا وتحراعي تيو يغروح دادا تلان كو سمهين أنا يروبي أنك تاقو إسماعيل أركو أكتال عليكم ورحمة الله وبركاته برشاد الصوماليات داون دون تموقال كان عاوة وهبين نقوقاليا runtiina waxa idin muuqanayo dad magac iyo maamuus ku dhaxle bulshada haddii maqli jirteen fanaan fanaaniinta heer qaran halkan ay caawo fadhiyaan saashis weydiinta mudana waxay tahay maxaa halka loo fadhiyaa loo isugu wada yimid waa shaacinta showga walaalkeen Ismaaciil Arka showga waxa la qaban doonaa hadii Allah awood leh uu qadaro maalinta ciidda habeenkeeda waxaan filayaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankeena Kenya ay sida uu wada fahmi doonaan lagana wada iman doono Garissa iyo Mandheere iyo meel walba fursad noocaas ay sataan ku soo safri kartaan waxaan jecelahay inaan bal idin dulmaro fanaaniinta iyo dadka halkan wada fadhiya waxa xiga dhankeega midig Ismaaciil Arka oo ah atooraha showga qaban doona asagoo ugu dambeyn doona hadii Allah wada lagu qadaro dumaashi nagu qaali ah dhamaanteen dumaashi sacdiyo aktarkeeda ku sii xigo caaqil yare waxaa sidoo kale ku xiga ninka ugu dheer fanaaniinta reer Nairobi Bashir Jaawi maxamed diibsha asagana ku xigo shaqsi dhammaan fanaaniinta halkan joogta ay wada taagan yihiin farxiye kaba yare aad baan ku wada salaameynaa si gaara waxaa ku xiga dalmar yare ayaa ku xigo asagana listiga ayuu ku jiraa muxuu ah ii sheeg waxaa ku xiga ninka asagana lagu tiriyo fanaaniinta ugu dhaadheer Maxamed Kaderi walaasheen Fadxa Nuura si gaar ah u leenahay farxad baan noo tahay inay goobjoog nagala haato sidoo kale Ikraan Ozil ayaa ku xigta fanaanka ugu gaaban fanaaniinta reer Nairobi Xasan Gintaal ayaa isdagaciga marka waxaa jira fanaaniin kale oo waqtiga maadaama iska tahay bil Ramadaan afurka hadii xoogaa la cuno waa la caajisayaa marka weli waa la soo socdaa hadduu la eedmo waan idinka sii dabageyn doonaa fanaaniinta la soo gaarta waxaan jeclahay dumaashi qaali inaan bal markan mikrofoonka ku wareejiyo asalaamu calaykum asalaam maya dhammaan muslimiinta meeshay ku nool yihiin caawa waxaan martinoo walaalkeen Ismaaciil Arka shuugiisa yaal kala maqnaan in magaalada Nairobi ciid habeenkeeda hoolkana waa sargaasi asalaamu calaykum ciid mubaarak meelbu aad joogtaan kulay Ramadaan waa iska gabagabo waxaan salaama mud Soomaaliyeed meelbu aad joogtaan waxaan ina nasiib ah walaalkay saaxiibkay anoo jooga ee Kenya inaan maarta isku soo gaarnay shuugiisna aan wada joogno dhamaanteenba waxaan kulay soo dhawow welcome shakhsi aad u qalbi fiican dhamaanteen waa wada joognaa walaashaan farxiya joogto oo aan mareeka iska wada imaanay labadana nasiibaan u yeelanay inaan maarata anagu joogna aad ama sharaf iyo aanad intan ugu timaado fanaaniinta Nairobi oo dhan oo qofna ka maqnayn waxaan ku leeyahay soo dhow waxaan noo balan ah maalinta ciida habeenkeeda iyo sarakaasi doom assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu aad baad in salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee na daawan doonta
marka waa sida idinku soo sheegeen walaaladay waxaan noo joogaa martino walaalkaana Ismaaciil Arka oo ah fanaan ugu qaali ah Soomaaliweyn ku qaali ah habeen maalinka ciidda ah habeenkeeda iyo sargaas doom iyo walimana qiimo jaban oo idin raali gelin doona baarmaa inaan magaranaysay aad noo imaataan oo nagala soo qayb gashaan farxadda habeenka ciidda ah insha Allah aad iyo aad baan idin salaamaynaa waxa aan meesha ka maqnayn fanaan walba wuxuu idin wadaa heeso cusub oo ugu talagalay ciidda showyadii kale way ka duwan tahay shoogan waayo heesihii horan baa laydinku dhufan jiray laakiin hadda heeso cusub sanad cusub waqti cusub iyo weji cusub oo Ismaaciil Arka oo ku cusub Nairobi yalla kulmi doontaan insha Allah aad iyo aad baan idin salaamaynaa la socod wanaagsan waxaan mikrofoon ku wareejinayaa walaalkay Maxamed Beebshe in aad uma santay walaalkay Bashiir Jaawi dabcan caawa halkaan waxaan isugu nimid madal lagu shaacinayo barnaamij show ah oo qabanaya walaalkay Ismaaciil Arka fanku markii uu leeyahay waa saaxiib iyo walaal wada jira waxa ku fahmi kartaa farxad kabiir halkay ka timid adina oo ka yimid aqal yare fadhi ay ka timid nin walba waxa waa walaal wa fanka aad iyo aad bashaan dabcan fanka qofal baxta magaalada ku dhumaan hata soo baxa qasab buu haduu mar nin marti yimaad walaal in la garab istaago waa mudan tahay dabcan barnaamijkan waa sidii la idin sheegay hore noo la sheegay halka mid oo raacina waxay tahay tigidada waa ka duwan kuwii hore aad ogeeyeen showyada irid lagu ma iibin doono dabcan waa la sii iibinayaa wala bilaabaya sida uga qorshaysan u yahay marka tigidadu ka dhamaado howlku waa buuxasasi ka dhigan tahay insha Allah sanno balana waxaan ku wareejinay walaashay farxiyay intaad ku wareejin waxaan jeclaa bal tikidada iyo qaabka ay u iibsan karaan inaan bal bulshada Soomaaliyeed ka daba geeyno horta tikidada waxaa laga heli doonaa dhamaan muxuu aha goobahan idin sheegi doono gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xiliyada shugada ay jiraan ayaan dhalad walaashayn tukaankeeda tukaanka cawaale sidoo kale waad ka heli doontaan ruuxi ayaad ka heli doontaan Samira ayaad sidoo kale ka heli kartaan Naju oo ku yaala Garissa Lodge ayaad sidoo kale ka heli kartaan sidoo kale Shumay Baby tukaankeeda iyo waliba on time cafe sidoo kale ka heli doontaan waxa kale iyana ka heli doontaan Abwaana Shukri dhamaan ba tikidada waa diyaar hadaa saacadaha su'aashis weydiinta mudan waxay tahay tikidada waa imisa tikidka hadda suuqa yaalo inta aanan habeenka showga la gaarin waa 1000 shilin waa jaban yahay waa qiimo aad u jaban laakiin marka ay noqoto ilinka hore hoolka habeenka marka la gaaro wuxuu noqonayaa 1500 hadaba 500 ha ku baaqate inta aan la gaarin habeenka ka faa'iideys waxa kale iyana dheer oo hoolwadeenada iyo qabanqaabada showga ay isla afgarteen 5 qofood ee wada socotahay hal qof ayadoo 1500 laga dhigay ayaa haddana baahida dhalinta reer Nairobi reer Kenya ayadoo la feerinayo waxa la go'aansaday 5 qofood ee wada socota in haddana hal qof free laga sii dhigay waa 1000 shilin oo muxuu ahaa ii sheeg aad ku iibsanayso ayada marka ay banaanka tahay dukaamada aad ka heli karto la idin wada sheegay telefoon lambarna waxaad kala soo xiriiri doontaan hadii Allah awood leh uu qadaro arimaha aad u baahan tahay hadii xog ay ka dhiman tahay lambarka shaashada idin kugu soo qori doona hadaan idin sheegnaa waa 0704995164 shaashadana way idin kugu soo qori doona boqoradeena ayaan jecelnaa balkan inay ku sii socoto farxiye kaba yare shaqsi nagu qaali ah fanaanadeena soo dhow thank you so much walaalkay koronto dhamaan waxaan ku faraxsan horta inaan fanaaniintayda reer Nairobi walaalahay aan caaw dhexda uga jiro aniga walaalkay caaqil yarana waxa waay baladka qabowga badnaayeen iskala nimid iyo dumaashideen walaasheen Sacadiya kulligii horta aan salaamayaa halkaas waxaan uga jeedaa walaalkay sadiiq wiilkayga adeerkiis marka waxaan salaamaynaa kulligiin waxaan leeyahay walaalkay Ismaaciil Arka sharafay ii tahay sharafiyaalay ii tahay wiilba sharafiyaalo inaan walaalkay Nairobi isku aragno showgiisana aan ka soo qayb galaayo oo aan ma artabeenkaas aan idin wada raaxin doono insha Allah marka waxa waa dawal ugu dhawn yahay showgan fanaaniinta oo la joogta Nairobi xogay waa bariyahan halka idin ka dansanay waa idin shidayna idinkuna shita Ismaaciil waxaan leeyahay welcome to Nairobi abowe Allah yiisad walaalkay ka dheeri aan ku soo dhaweeyahay ahlan wa sahlan salaan iyo bogaadin iyo dhamaan hadalo dhanba saxaabteeda soo koobtay aniga dam dalmar yar waxaan leenahay habeenkaas waa ka yaabsan aad iyo aad sidoo kale habeenkaas habeenada uu ka duwanaan doonaa kulleyba waxaad aragtaan waa wax ka duwan wixii hore u dhici jiray sidoo kalena hadal la iskama saarnaade sadar muqdisu su'aal ka dhan intaan aad aragtaan iyo in kale
أبين كاس أدين كون بيتيار دينهين سيدو كله ولالكي كلي ورطة صاحب منهين ولالان نهاني كان وليبا سي آدان سكوكو فوق نهاي لكي سكويل أحسن يا هذا أحسن يا هذا مركا وحان لاي هاي وقتكو ولي نما دافين تجدد واتيار aan goobti waalidiin sheegay go'a sirkaasi aan goobta tigdada laga helayo sidoo kale waalidiin cayimay waa nala baashaalo oo kaliya ma ahan wax waqtiga ka qaadanay wax macnaha aan qiimo saas u sii fog wuxu markaa walaalkeen wuxuu yiri waxaan macnaha la wadaagaya farxadda iyo aan raarinta dadkayga aan bulshadeeda asxaabteeda ee dhamaan taageerayaashiisa markaa waxaan leeyahay yaan hal kala harin waxaan leeyahay geeskayga midig waxa fadhido fadhanuura islaanto maxal jiray xaga testadana aad ugu dheereysa advanidin salaamiya dhamaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Nairobi advanidin salaamiya waxaan halkan ku soo dhaweynaya walaalkay Ismaaciil Arka waxaan ku leeyahay ku soo dhawo minankaaga ay waxay ino balan insha Allah maalinta ciidda habeenkeeda shooga shooyada reer Nairobi guriga laga soo baxay insha Allah assalamu alaykum asxaabtu aan islaamay lamaan reer Nairobi waxa u sheegayna shooga Ismaaciil Arka inaan ka soo qayb galno maadaama aanahay dad fanka jecel oo isjecel fanaaniinta jecel soo waxaan leeyahay kali ilaab habeenka sale soo shido aad iyo aad baan idin salaamayna aniga iyo xarkahayga faraha badaniba waxaan halkan u fadhinaa inaan farxadda ciidda hoos reer Nairobi la qaadano sigaar ana waxaan u simaamusayna soo dhaweynayna xidiga magaalada Muqdisho Ismaaciil Arka waxaan noo sharafan oo sharaf noo ah inaan la joogo fanaaniin marti hoolba meel fu ka yimid Mareykanka waxa weeyaan meelaha markaan anagu maqalo oo ugaaran Turkiga iyo taariikh xusuusano marka farxiye ka wayre iyo aqalka soo dhaweynayna ayagana habeenkaasi waa habeen Nairobi aad u shidan tahay heeso cusub dad cusub waxaan rajaynayaa inaan reer Nairobi ay ka soo qayb gali doonaan iyagoo aan kala harin farxadaasi waa habeenka ciid baalinta ciidan habeenkeeda bulshada Soomaaliyeed wali waxaan ku guda jirnaa shaacinta shooga Ismaaciil Arka oo dhici doona maalinta ciidda habeenkeeda reer Nairobi waxa halkan jooga kaliya ma ahan waxa ka soo qayb gali doona dalmar yar caa wuxuu matalaya dalmar weynii kale oo matalaya oo soo socda maalmaha soo socda hadii aan la idmo booska u sii celinayay marka doon la idmo dalmarkii kale uu soo socda ahzaab Usmaan magaaladana la joogay isagana qayb ka ah shooga Axmed Rasta ayaa isagana qayb ka ah shooga Nasiib Cali isagana waxa suurtagal ah inta duubitaanka aan ku gudo jirno inuu soo gaaro waxa Muqdisho isagana nooga maqan oo shooga ka soo qayb gali doona Digriyo Cabdi sidoo kale Maamul Raaxa Shariifa goobjoog ka ah fanaaniin kale oo fara badan oo hadda waa wada sheegayna haddaan dhaano waxaa suurtagal ah inaan soo koobi weyno Nimca Habi iyadana way joogtaa fanaanadeena ayad caalameen way joogtaa waxaa rabaa dukaamadii aan soo tiriyey inaan laba goob oo ganacsi oo kale aan ku darno hadii Allah awood leh uu qadaro waxaan ku dareynaa oo aad ka heli doontaan milga dumar iyo sidoo kale on time telefoon lambarkana waad kala xiriiri doontaan hadii aad sugeysaan mar hadii fanaaniintii ay wada hadleen hobalka hobalada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay weyna waaxidka ee isu keenay keenay annagoo nabad qabna waxaan aad ugu faraxsanahay tani inay tahay riyooyinkaygii intaanan macal fanaanka ahayn aan ku riyo jiray kuwii ugu horeeyo ii rumoobay sababtoo ah intaanan fanaanka ahayn magaalada Nairobi waan jeclaa markaan fanaanka noqdona macal dadkeeda iyo fanaaniinteeda wax wada dhan waan jeclaa Ilaahayna wuu ii rumeeyay inaan imaad waxaa kaloo haddana sharaf gaar ah oo aan ku sii faraxsanahay fanaaniintu dhammaantood ee fanaan Soomaaliyeed oo qiimo badan ma jiro fanaaniinta Soomaaliyeed qiimaha badan yar iyo weyn qaar maaragtay maaragtay cid aan maaragtay xagga inta fadhida caawa aan ixtiraam iyo sharaf iyo cizi aanan u haynin daahanta daairadada iga waaweyn leega xanaaqan ka baqa laakiin dhammaan fanka waa la igaga weeya dhammaantood waa dad igaga mudan fanka inaan ku ixtiraamo oo iga wada weyn oo aan uga dambeeyo farxaddu waa sii kala weyn tahay waa sii kala badan tahay walaashay farxiya ka wayare allah qiimeeyo iyo walaalkay caaqil yare oo ka yimid meelo fog fog de baasha aniga naftigeyga maalmaha qurbi joogtaan ku jira moogtaa mar hadii qabo kugu dhaco qurbi joogtaan sax baasha warku waa cadiye moogtaa marka qurbi joogtaan sii kala horeysa war reer America
rag badan oo waxa jooga ayaguna sidoo kale dusha sara ah oo axmed raasta kamid yahay oo xisaab uu kamid yahay walaaladay inkastoo caawina soo gaari wayeen xilli ramadaan oo waay dadka qaar way iska daalayaan qaar maaragtay howlo kale iska heesta laakiin qofkii aad ogtahay mar walba inuu garab kaagaya markuu maqan yahay waxa la yiri nin maqanin joogay ceebtiisa tahay anaga si matelayna caawa hawshan iyo nasiib cali sidoo kale waliba waxaan jecelahay qaarkood inay mar dhowna soo gaari doonaan haddayna soo gaaraana dibaad ka arki doontaan haddaynana soo gaarina habeenkaas wayna la joogaan walaalahay dhammaan fanaaniinteena kale qiimaha badan xasan gantaal ikraan fatxa maxamed kaadheeri kabta xaaji horan idin kugu sheegay boqoradda walaalkay maxamed biibshe bashiir jaawi caaqilka dhimashada qiimo badan sacdiyo oo tan xaggaana iyaduna joogta kaamiramaanadeena farta ka xiran oo dee la-aantoodba aan waxba dhaqaaqi karin walaalkay sidiiq oo ilaahay yaa runta jecele ilaahay yaa runta jecele ninkan caatada oo idinma hor imaalahay ninkaa la-aantiis haa marka waa odayga daaha xaggiisa dambe wax ka maamulaya waxna isku dubaridaya kaamirada soo gal markaa dhahnay cudurdaarka uu sheegtay facebook idin kugu soo qoraa ila socda inta adan ka sheega waxaan aqa mugta sawirkiisa idin soo dhigi doonaa marka waa maasantihiin siyaad barre waa warey waa warey siyaad barre maadaama de kaamirada aadna aad ka dhuumatay ha weliba sawir aad koofiyadaada wadatan haya waa soo dhigaa caawa siyaad barre deeq kurejo sawirada lak waa badan yihiin annagana sawirka lahayn aan soo dhigi doonaa soo maha qashimeysta xagga dambe u jooga qariyu uri laakiin waa ka diiday kaasu tahliil buu afnaan baas waxaan is yiri haddaad mooha waa waray mooha boqortooyo waxaan is yiri magacada haddaad tiriso ama dhiiqa dhex dabaalata amal hadda waajibaad iga dhigteen ceebtiri bro maasha allah aad baad u mahadsan tihiin waxaa waaye farxaddu markay kaa badato mararka qaar hadalka forteenba kaa gelaya laygu qaato okay aad tihiin allah idin sharfo reer nairobi waxaa waaye gacmuhu waa qolfoofi qalbiga idin salaamay ballantaynu waa habeenka ciidda iyo haddii ilaahay ku idmahayo shawga iyo sarakaasi dhoom habeenka maalinta ciidda habeenkeeda weyaan insha allah hadduu ilaah yihaahdo wax cusub iyo wejiyo cusub aynu isla hor imaan doonaa de waxaan u malaynayaa ismaaciilba inaan loo baahnayn waayo wax la jandariyaho maqano ma jirtaan isleeyahay habeenka waxaa laga yaabaa an naftigay u dhinaca jaaska inaan qaybtayda dhinac ka noqdo jaaska waayo ha jaaska habeenkaas waa gaari doonaa heesahaaga hal heeso ka mid a oo bilaa muusiga anu maadaama aan doobnimo doobnimadan ayaan tababar laygu daawaday single father ah aniha maadaama aan single father ahay adama anagaa single mother marka doobnimo nafti way diidantee dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido iga dayso baan doon doonayaa qof ducaysan idaacad darmo aan qalbiga ugu daadiyo markaan dadab galnaana markaan dadab galnaana idar yeesha baan ku dadaalayaa ku dadaalayaa allah ya sharafak allah idin xiseeyo hana laygu qaato allaygu qaato jilib diirta fankoo fadhida aniga in la dhaho heesaha bilow qalad ayaad waan ka cudur daaranay anigu xalayse xawaaye ismaaciil may xasuusmaraysa xasiili soo xasiili jacaylkeena soo xasiili xasiili xishood noqo xaynka ila qabo xalaal baan kugu aroosa maya waxaan wadaa habeenka insha allah heesana u talagalay gabdhaha soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha gobolka gedo iyo garbaharay gabdhaha gado gaaru soo calmado geyooyinka garabaharay dega gelgela duni doo taariikhda gale gelgela duni doo taariikhda gale ahay walaalkii horta waa maadsan tahay aniga waxaan taageeraa nin layiraa la foole heysisaan qaadan doonaa ani waa sharaf kale oo dheeraada oo ogolna marka heysayga baakina gelaya markaas insha allah arxda iyugu unugyada dhiigiyo jirka alxaalka eentihiisa kale adimaadii celinayaa jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay jacaylkii waayo arag astaantii lagu xusay ubucda beerkiyo wadnaha adaa masalaha dhigo
keliga kugu aamini cid kale looma ogolaa afadi dibka ila martay sawirka ila qayb sattay afada dibka ila martay sawirka ila qayb sattay amma nada doortay ballanta ila ofisay amma nada doortay ballanta ila ofisay awalka diga munay oligay ma ila bayo dimeeshan waa la wada heesay shaqadayda runooyaday wixii aad rafaadiyo igu korisay raaxaba anan reed ka barano ka axsabi rayiga weli maxaad u hiyo roonay dadkay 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 igu roonay rasamaalka dunidiyo haddan xoola ku raro xaqaagii ma riday adduunyadu waa hayan harkiyo walabada gelinayey hoosiis ba loo arko inaad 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 ubisa haboon araarti ma hargalo habeenkii ma hurdayey naftayda la hadlaya intaa waan hiifaya waxaan soo qabanaa xabiib xasitoxo eedaday heesteeda saxusanaaniga adduunyadu waa firash khalqigu wada fuushayahay baruuryaha laga hadliyo isfahan bareer xukumaye Allah manta ayanta iyo ciidda wanaagsan
Yeah.